madaxweynaha dalka faransiiska emmanuel macron ayaa xaddii sheegay in midooda yurub aanu haatan xiiseyneynin inuu dab ku sii shido xiisada taiwan ayna tahay in ay qaataan istaraatiijiyad cusub oo ka madax bannaan xukuumadaha washington iyo biijin macron ayaa ka soo laabtay safar saddex maalmood qaatay oo uu ku tegay dalka shiinaha kaas oo uu si diiran ugu soo dhaweeyey madaxweynaha shiinaha shijimpin shiinaha ayaa sabtidii ka bilaabay taiwan dholotus milatari isagoo ka cadhaysan safarkii ay madaxweynaha taiwan tayse ingwan ay ku tagtay dalka mareykanka isla markaana ay kula kulantay afhayeenka aqalka wakiilada ama koongareska waddankaasi shiinaha ayaa taiwan u arkaa in ay tahay dhul isaga ka mid ah isagoo aan weligiis ka tanaasulin in siyaabaha uu dib ugu soo celin karo taiwan ay ugu mudan tahay inuu awood u isticmaalo hase ahaatee taiwan ayaa iyaduo arrintaasi si weyn uga soo horjeeda si kastaba ha ahaatee madaxweyne makron ayaa isagu soo jeediyay in yurub aanay soo dadejin colaada halkaasi ka jirtaa balse ay wakhti ku bixiso sidii ay u diyaarin lahayd mowqifkeeda oo ka madax bannaan aragtiyaha shiinaha iyo maraykanka ee ku aadan taiwan madaxweynaha faransiiska ayaa sidoo kale saxaafaddu ay ka soo xigatay inuu sheegay in yurub ay u baahan tahay in lacaga badan ay geliso hanaankeeda difaaca horu mariso hanaankeeda nukliyaarka iyo weliba tamarta cusbuoreysiinta sidoo kale hoos loo dhigo ku-tiirsanaanta dollarka maraykanka si loo yareeyo isku halayntooda maraykanka oo xulafala ah arintani ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ee madaxweyne ka taliya mid ka mid a dalalka midooda yurub